السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ونكسن دا وضي الكسول وهذا برامج كجرامة عيارة تلفيشن كدولد الجبلان مقعي وعول عبدي عبد الله وضب دا برامج كتكود دا وندون تان وحكم من نقون دونا ترتمى لقيقة بندونا قيب كمي دا ديگن دا هوسي مادا دا قمادا بادا دا يسدو كلام وليسي آن ليا لندونا قدوميا اسبورتس كي دا قمادا بادا دا وحكوي دين دونا هر مركة اسبورتس هالكا كجيرا iyadoo aan ka wareyno in jasiiradaha iyo dhulkan xeebaha aba inta badan ay ka soo baxaan ciyaartoy laf dhabar u ah kubadda cagta ee gobolka Jubbaland hoose qoobaas iyo kuwa kale ayaan ku qaadan dhigi doonaa barnaamijka garamada ciyaaraha ee telefishinka dowladda Jubbaland. Marka la kusoo dhawaada barnaamijka, waxaan marka hore soo dhaweyn doonaa gudoomiyaha oo aan wax ka weydiin doono dabcan qodobadii aan hore idin kugu soo sheegay. Gudoomiye soo dhow, aad baad u mahay, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijkan iga soo qayb gelisay. way gudoomiye, haddaan su-aasha ugu horreysa ku weydiiyo, waxaad warbixin guud naga siisaa sportiska degmada Badhaadhe iyo degmada Hoosimeedhe. Maasha allah, Badhaadhe ma ahan mid abaabul hadda la abaabul maahan. Badhaadhe waa mid soo jirana, waxayna caan ku tahay halka ay sportiska iyo dhalinyarada iyagoo aad faydada u sarreysa ka soo baxa. Wayahay bal sportiska markii ka jira warbixin naga si aniga daawadayaashaba hadda sports fiican ka jiro sports ka hadda ka jiro meelaha ugu fiican maanta sports sadde sports loo baahay sports ka ugu fiican laga soo gasho badhaadhe ayuu joogaa tartamana way jiraan oo haddana aan qaban doono horeyna aan soo qabanay horey tartamo aan qabateen ma jiraa islamida ciyaaryahanada se meesha ku sugan agabka xagee keenan warbixin naga siiyadana ciyaaraha horta meel badan waxa uga imaadaan meelana wax kama helaan xilligii hadda aan soo dhaafnay ee doorashadii hadda ahayd aan muxuu ahay xildhibaanadii la dooranayay xildhibaana baa wax noo keenan agab sports noo keenay ee markaas uu ka beenkooda ku diyaarsanayay sida hadda yuusuf maxamed ambeew oo kale baa ciyaara dhowr naadi oo fanaanada noo keenay marka meesha hadda ugu badanna raas kamboon ayuu hadda ugu badan tahay ciyaaraha hadda ay joogaan ninkaas nin buurgaab iyo raas kamboon ka soo jeeduna ahaa marka hore markii hadda xildhibaanimo u raadinayna kambeenkiisa wuxuu ku soo bilaabay ciyaaraha wayahay ma jiraan in aad waday qorshe lagu qabanayo tartan ciyaareed deegaanada hoosimaad degmada Badhaadhe? Haa, way jiraan. Annagoo aan muxuu ahay agab sports aan waxba gacan ku haynin oona noo degsanayd inaan sportska degmada Badhaadhe u qaban tartamo yaa waxay agab naga soo gaaray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland agabkaasoo si lix naadi noogu dhiibeen waxaan rabaa marka inaan ku daahfurno oo aan ku bilaabno tartamo sida juulo iyo madhowo iyo kudhaa inaan u qaban ugu horeen kadibna aanu si aadno halka iyo raas kamboon iyo buurgaaba laba tuulo oo geesiga jiro sida hadda Kulbiyo iyo Hoosingoon way xaggaas ayaga jiraan iyagoona inaan tegi doono rajayn hadii alla insha allah wayahay deegaanada marka aad tegayso markii ugu horreysa tartama lagu qabtaa mise tartamaha ka socday oo aad ka warrayso tartamo waa jira oo tiimam wax leeyihiin seere ah oo xul waa meesha ka dheelo seere bii seere ay kulli way leeyihiin way ciyaaraan 24 saac way la dheelaan waxay kaloo tartamo la yeeshaan qolyoyinka KDF-ta ciyaara ay dhex maraan waxaa kaloo hadda raas kamboon waxaa daris la ah Kayunga meel dhan Kenya oo sanadkiiba hal mar tartan ay ku aadaan marna Kayunga aadaan marna Kayunga laga imaadaa meel kale xuduud ah iyana Shangaan ay dhahan sidoo kale iyana ciyaara saas ah soo dhex mara oo ciyaaraha tartamada meesha ka socdaan way marka tartamada socda ee seere eeda ay sheegaysid ma maamulka ayaa u diiwaan gashay inoo oo waxa ka warqabto ogtahay mise waa tartamo iska furan oo dad si iska soo qaban qaabiyo iska socdo dabcan waa su'aal fiican maasa tartamada seereed ah oo mar walba la ciyaaro ma ahan mid maamulkii uu fanis nagu siimaa laakiin mid aan ka warqabo oo aniga wixii markaa iida aan u soo macnaa u soo heli karaan u dhiibo meesha markaa iida ay wax aan kaga heli karna u wacdo aan u cawdo laakiin waxa hadda maamul ay ka warqabaan oo hadda maamulka degmada ka jira ogyihiin ay fan ku bixiyaan ma ahan wayahay si guud marka ciyaaraha laga qabto degmada Badhaadhe deegaanada Hoosimeedhe oo idil ma jira ciyaartoy ka soo baxa oo tayo leh oo aad ogtahay oo u diiwaan gashan maamulkaaga degmada Badhaadhe oo aad dhihi karto tusaale degmada hadii xul u baahato oo loo diyaarin karaa? Haa, way buuxaan, way jiraan kudhaa iyo madhowo iyo buurgaab iyo raas kamboon ilaa iyo Kulbiyo waa laga helaa rag xul ah baa ka buuxo oo u baahan in hadda la garab qabto ilaan qofka markaa iyada garab istaagtay hadhow aad hilo uga baahan kartaa rag badan waa jira rag ka soo baxay oo haddaba la og yahay oo hadda ay ka mid yihiin sida Muudo iyo Cadnaan iyo
فيصل عمر شيء رق بدن هذا كم إذا حلك أدير جري حلك جبلان وها بكم إذا مرك رق بدن بجرا الله هذا أنا أنا معه عمشة عيد الجوع وهذه هذا لب بعده أن ديار لنا هنا نقص أدرنا ولا أدير عن قبلك وياه وحنا كورا إن إن ما أنت السوق بجبيني يا ما السوق بجبيه إن تصنع عيالات كي حافظها يدقنا ده هوسي ما دقمنا كسمايو إن محد يدي إن دقمنا برد عاد يدقنا ده هوسي ما ترتن لو قبته يدنا ترتن كاسم الله مذا إنه قدان سو وحيس بدن ياي وحيس بدن إن ما شاء الله نيو هرت ترتمن أنا أدبنا وحيس قبنا إن عن هلنا وياه وحن ربنا ولا بعد جابنا عذر عن هو أورنا مسؤولين تجبلان هذا نقطة وزير ك سبورت لين عيارها أما أروح كبد عقدها هذا ما هو ملحوينها جبلان أحمد محمد السلام بها هذا ما حرمنا إن أنا ست هيل نقول ورقبو هذا أنا هديك ما تبرد هذا إن مدة أحوا ورقبتنا قبل ما هينن وإحنا جوا ورقبة المتشرين مركو حرمنا ترتمدان أو كسماي أنك بحيرين أو كسماي إن واحد جد أنكوا قابن إن لقى قاعدة باش دك موي كل جيو أنا جي مرة بحنا أنا يرد يسوع عونا ليه مرة دك كسماي مرة ترتمد كصعدة أنا جم حنا جرب ليه مركو حرمنا إن ترتمد أنا القيب نقرر إجوا سحلقان إن ما ملك هو بلابو ما ملك خل الدوين دي جنة ده سبلا ترى محارته تاس أولس بدل ما كتشروا أولس كتشروا حقه جامس حقه ما يحقه لا أنا مرة بقبل دقنا وأشجنا وإنا سبورتس كتشروا لكن يجي يحوي ما ملك ما فهم زنا لأن دورك إذا نير كل عيارها معنا قصو قال كلام أما جوش يكسو جار كلام ما فهم زنا ما ملك أسرع لكن حرجنا إني فهم الدوران وياي سي جود مركا لغا هاليو وا سي مركا هرمركا وقت حاضر كان كجري ديغنده مادام اشكت ان ترتمد سريعا لا قبطو ترتمد لا قبطه نفتركودو ايهين كو سوقدو اد كو رايسو مركا سبورتس كان جود هرمركي سو نوعي سبورتس كان هرمركيسا واخا ويان ان هرتو رغي هرتو ان اسكو دوبنادو او دنيرد اس ولارسدان ايسن اس اولايسنن كو واخا كلو جيرو tartan iyo sports markala dhaw waxyaabo kale oo badan oo macnaa meesha ku jira ka baxayo waxay maaneys in la saamino waxay maaneys in dhaneerada isku duubnaadaan marka meelo badan oo erido badan oo ugu furnaan laba inaga dabool maayo hadii aan sports card la ku xarajeenayna in hadana ay maamulka ogaadaan inaga warqabaan iyo maamulada guud ee degmada ama ka jiro inay naga warqabaan rabnaa hadii aan leedmo tartamadaas qayb ka qaataan iyaga degmada hadda tartan ka qabarto ayaa kamid ah waxa kamid ah kuda iyo madhowo iyo joolo yaan rabnaa inaan ugu horeen horta aan ka bilaabno hadii aad leedmo tartan tartankaas nooca faahfaahinno uu noqonayo iyas ka soo qayb galaya yaa u qorsheysay tartankaas waxaan rajaynaynaa in aan hadii aad leedmo gudoomiyaha degmada badhaad inuu asay qayb ka noqdo una raaco oo tartankaas ay asaga ama waxaan ma waxay aan ku maamulo ku casuuno si uu ogaado dhanyarada tayada ay leeyihiin deegaanada ka qabanaysan tartanka madhabo ku dhaa iyo juwaatri July juulo okay tartanka marka aan qabanayso masere ee ba meel ka kooxba ka qayb galay faan guud ee tartanka waa sere ee waxa ka qayb galay saad ilaa iyo waxa lix naadi ah u diyaarsan oo rabta in ay meesha degmo kasta saddex degan ma degankaasi to oo degmo halka sida hadda ku dha laba oo halka sere ah iyo ku madhowo laba ah iyo joolo laba ah diyaarsan kuwa sarbana marka inaan agabkii markaas aan isku keeno xagee marka la isku keenin doona ku dha waa noqonaysa waa hore ku dhaama jirjirin garoon oo baahad leh laakiin waxa way garoonka hadda ana had maashad aan joogno garoomada cariirin uu ah marka garoonka hadda inaan kulli wadno oo raas kaamboon aan geyno ma soconayso waxa way ma haysano wax marka ay isku filnaasha marka laakiin waxa noqonaysa inaan saddexdan tuulo isu dhow inaan tartan u qabano kadibna aan raas kaamboon u gudubno hadii aan leedahay way tartanka marka aad qabanaysaan maxaad ugu magac darteen muxuu noqon doonaa tartamada hore aad qabanaysay muxuu ka duwan yahay tartankan tartan oo wuxuu yeyn wax weyn ka dugan wuxuuna ku magac ugu magac bixi doonaa hadii aan tartanka ka sanad laha oo sanad walba la qaban doona hadii aan leedmo waye marka maadaama saddexda degmo aan qabatay madhabo iyo kudha iyo juula degmooyinka kale ma gudoomiye gudoomiye waxaan rabaa degmooyinka kale inaan aadnaan rabnaa hadii aan leedmo oo saddexda hadda anaa waa ku furasho kuwa kale ma u sii dhacaynaa laakiin hadda kuwa miiska noo saaran kuwa kale uma hayna agabkii iyo wixii markaas aan macnaa ku qaban lahayn maayo marka waan anagana oo kadaba geynayna sanadka daba yaqadiisa kadaba geynayna waxaan rabnaa inaan horta kuwan u qabano kadibna haddana aan muxuu ahay sanadada danba ama haddii aan helnana markaas iyada cid markaas soo garab istaagtana aan daba dhigno raas kamboni iyo buurgaab iyo
way adoon tartamo qabannin soo qorshaha kugu jirtay inaad socdaal ogaanshaha ka warqaba xaaladooda sameeyso ha waa sameeytaa sidaa anigu ragba macnaha ugu hoos qoran oo gudoomiyaha ku xigeen baan leeyahay xogheyaha guud ee sportskan leeyahay raggaasaa iyagoo meesha joogo oo muxuu ahay wixii markaas iyo xog ah isoo siiyo wayahay deegaanada dabcan hadda aad dooratay waa deegaano dabcan waaweyn oo ka mid a deegaanada hoos yimaada badhaadhe deegaanada kale ee aan saddexdan ahayn tartamadooda markaas sanadka la gaaro oo aad doonayso inaad qabato ma jiraa qorshe kan ka duwan oo u diyaarisa iyaga waa taas iyada horta markaan wax walba horta markii la gaaray qabsoomaan wayahay laakin waxaan rabnaa inaan iyadana ukoley wax ugu magacdan laakiin sana horta tartankan tartan hooye socon doono oo la magac bixi doono sanad kastaba in tartankaasayto astaan u noqon doono kan aniga iga dambeeyo iyo annagan hadda joognaba inaan magacaasee banaanba marna uusan tartankaas uusan harinba ciyaartoydu say u arkaan markaa tartan in loo qabto lasugu keeno deegaan aad bay ugu dhiiran yihiin oo weliba haddaba ay leeyihiin maxaa tartankii maxaa daaray maxaa ku haysto maamulka meesha iyada ka talinaya hataa baana soo wacaynaahay maxaa idigu culays idin haysto maa soo baxdaan daneer way idiin baahan yihiin marka aad bay u danaynayaan tartamada noocaas wayahay waxaad sheegtay inay tartamo ciyaaraan iyaga dhexdooda kulamo seera ah ay ciyaaraan kulamada ciyaaraha ciyaareen xiriir kubadda cagtu bilaan ma diiwaangashanta ma ogyihiin niyo xiriirka kubadda cagta horta xilligii hore iyo hadda waxa weyn baa u dhexeeyo xiriirka kubadda cagta horta si baan u dhaliilsannahayo waxaa weeyaan xiriirka kubadda cagta kama baxsana kismaayo oo ma ogo degmooyinka meesha ka jiro degmada badhaadhe ma ogo oo kulbiyo abaashi meesha dhahan dhoobley iyo afmado i kule ma ogo agabka sportiska annagii markii muxuu ahaaye aan aniga ahaanteyda kagadoomiyenimo oo degmadayda aan u doodan u qayliyay yaa waxaa noo keenay noo soo dhiibay garoojo yaa agab keenay master garoojo ninka gudoomi ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta u tartamayo yaa agab sporti soo gaarsiiyey agabka sportis marka iyadoo walow naadiyaal kismaayo ay ku qoran yihiinba wasiirkii iyo agaasimihii baa waxay ku tusteen in agabkaasi degmada badhaadhe la siiyo anigana baahi weyn baama u qabnay markaas inaan helna agabkaas isagaa wayahay xaggee kaleo marka agab ka helaan ciyaartooyda ciyaaraya horyaaladaa sheegtay iyagaa isku tashto magaaladaana ka gataan waxaway wax iyagoo iska aruuriyaano isku tashtaan wa hadda dowlad ama cid gaar wax sismaraan isutashigaasfanaha ku gateen iyo maaliyadaha iyo agabka sportska haddii lasii xoojiyso tartamo weyn oo quruxdo laguma qaban karo waa lagu qaban karaa laakiin waxaweye fartoo kale fool ma dhaqdo mar walba qofka hadduu waxaweye dhalinyaro waa taqaanaa ciyaal sportisna waa wadannahay fanaanada keliya xilligii hadda annaba bacid ama xeebta aan ku dheeli jirnay markii lagu dhaho 10 kun keen barona soo gadanayna waad arki jirta xanuunka ay leedahay waayo meel wax laga soo qaadayo malahan dhalinyaradii shaqayso waxa weye waa dadkii kulli baagamuunda u badan yihiin marka waxaan rabnaa in dowladdii markaan na garab istaagto haddii alleen wayahay ilaa goormaad la qabanayaa tartanka deegaanada iyo dabcan degmooyinka uga simaada degmada badhaadhe waxaan rabnaa hadda haddii alleenmo bishaan bisha 11aad inuu tartanka noo soo qabsamo haddii alleen ka hore baan rabnay laakiin weli culaysii baan dareemaynaa culaysadaas insha allah ilaahay naga dulqaado laakiin waxaan rajeynaynaa bisha 11aad inaan qabano wayahay qabashada tartankan marka laga soo tago maxaa ku xigi doona waxaa ku xigi doonta in aanu haddii alleenmo macnaha aan aniga ilaa iyo raaskambuni ilaa iyo aan muxuu ahay socdaal ku wada maro baahiyaha gaarka ay qabaan dhalinyarada sportiska degmooda ku sugan inaan soo ogaado wixii markaa iyada cabanayaana aan insha allahu aan la soo wadaago wasaaradda iyocidda quseyso waya weli ma qorshaysay inaad diyaariso xul degmada badhaadhe deegaanada hoos yimaada ka soo xushay oo aad kismaayo la timaadid si loo arko bandhigooda iyo qaab ciyaaroodkooda haa way jiraan hadda ka hore waan keenay 2021 waa la dhiilnay xaafaddan waxaan ballansanay xulkaas waa jiraan intaan la imaado waxaa ku qornay fc jasiiradaha kismaayaan kaga dhiilay anaa markaas iyada markaas gudoomi uma ahayn laakiin macalin baan ahaa tababar aan ahaa raggaas isagana waxay markaa iyada ah aan la tartanay naadiga iftin iyo waxaan la tartanay kaban dhowr xaafadaan ballansanay markaa iyada marna waa nagala badiyey marna waan badinay oo kubaddu sidee tahay waya xaggee laga helaa marka laga soo tago agaybyada ciyaareed dabcan waxaa jira ciyaartooy kala duwan oo banooniyadii iyo u baahan inay xaliyaan duruufaha ku xeeran oo ay bilow u tahay marka laga soo tago agabka waa inay marka xirfadooda soo bandhigaan
مجرد واحد سريع هنا لقبته ما يسر واحد سريع هنا لقبته وجيران ومركز هتساع وقلي مركز ترتمى سريع إذا صار لما أنا لوحوا رقبة أسبوع إسلام ديلو إسبال الصدر وجيران أقرب كنا كسمائي أمبو أنك قادنا أنا ومهاي دركي يكوبده أنتمان أو قادنا من أنا جابكي كقادي مد يجي يسوح القامان وحصول درسنا بها النقطة مركا ساسا انا معبل بانك صعنا انا معبل دقمده هدانا هاي معبل كاسان بلاي ان شاء الله هون مركو قارنا وانا كوكال صعنا هاي وي هي ترتا ماذا اتقبطان مركا يستوى سير اذا مجرى قبطان اسكولة دي قانيارة دي حافظه وحكا ما قبطان مجرى ها ترتا ماذا او كوبادا امك لغا صوتكو كوا كلا وحانو هادا نو دكسن انا هادا صعو ترتا ماذا هادا انقبانا يون قيب كرنا هادان way adan taa soo laabto xafadaha ay tartamada kala duwanaayay dabcan aan wax ka weydiin wali ma kulan tixraq ku dhacay jublan wala kulmi ha in u bandhigtay aragtida hor mar baan u bandhigay dhigta uma hayaan kulay waxaan rajaynayaa gudoomiyaha waa u tagay waa u sheegay baahiyaha aan qabno mar buu xulay anaga budget ma hayno marka budgetkii marka ii dhay anaga wali waxaan dhahay oo aan af buu xuku dhahay war gudoomiyaha budgetka aad u degmada muxuu ah kismaay iyo nawaaxigeed aad u hayso anaga aad noo hayna muxuu ah way ku qaftana way hay dabcan si guud marka laga hadlayo sportska deegaanka Jubaland waxa la qabtaa ama waa la qabanayaa tartamo kala duwan oo heysa badan oo ay bilow u yihiin tartankii iskoolada oo hore loo qabtay oo ciyaartii ay dabcan ka soo baxeen tartankii xafadaha hadda isaguna gaba la dhameeyay oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda federaalka Soomaaliya ee gudoomiyaha xirka kubadda cagta Soomaaliya gudoomiyaha xirka Jubaland in goor muuye qorshaha weyn ee qabta tartan loo dhanyahay oo degmada Badhaadhe deegaanka hoos yimaada xulki ka soo baxana aad tiraadid xulkan waxa ka soo baxay Badhaadhe in hala maamulka sportska ee Jubaland xalaw raadiyan in shaqadaas aan hadda wadnaa insha Allah waxaan rabnaa inaan hadda u baxno waxaan hadda u soo cunaa tartamadaas iyo xulitaankaas weeyaan way waxa kale oo rabnaa markaa waxaan faraynaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha ururka kubadda cagta ee Jubaland way waxaan rabnaa in degmada waxa ka soo baxay rag badan xul ah way in ay muxuu ahaay degmadan ay degma facwan ay tahay rag badanna ay ka soo baxeen iyagu og yihiin marka inay si gaar ah ay muxuu ahaay noogu taageeraan haga sportiska rumna ana wax kale kama rumna sportiska inay nagu taageeran marno way ee aqabadaha ugu badan ee haysta sportiska maxaa kamid ah waxa kamid waa un aqab la'aan taas un baa un hadana arrinta ismuu hada rag isku duuban oo ciyaar diyaar u ah way jiraan meel walba joogan hadii maanta loo baahdo oo degmooyinka la dhahana waa ii diyaarsan rag marka ii noo qayb gali laha degmada hadii maanta loo baahdo muxuu ahaay oo gobolka u dheelan la dhahan rag waa hayaa aan u soo xulay yugana aan keenayo aan ku soo jiray xulka Jubaland way inta dadbadeed qabiid dambe barnaamij kale dabcan waa soo gaarnay gudoomiye dabcan degmada Badhaadhe iyo wadamada qadiimiya ciyaartii badan way ka soo baxeen ma jiraan ciyaartii xulka gobolka Jubaland hoose ama xulkii Jubaland jiray oo degmada Badhaadhe iyo deegaanada hoose baad ka soo baxay ma kala doon ka qayb galay ha way jiraan ya kamida waxa kamida sida hadda Adnan iyo Faisal Sheikh way hay oo ka soo jeeda Buurgab iyo Taqaatir asan sidoo kale Mahdiil Mahdi iyo Yunus asan sidoo kale degmada Badhaadhe ka soo jeedo rag badan oo aan muxuu ah hebel la soo dhigi jirano degmadan uu soo dheere muxuu ah gobolka koobka u soo qaaday ajoo waa degmada kamid ah way adduun maatsantahay gudoomiye kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha sportska degmada Badhaadhe Daahir Khaliif oo markaasii barnaamijka garoomada ciyaaraha ee telefishinka dowladda Jubaland martii uu ahaa oo ka wareysanayay dabcan tartamada kala duwan ee degmada Badhaadhe iyo deegaanada Soomaaliya loo qabtay si la mid ah qorshaha uga yeelay horumarinta degmadaasi iyo sidoo kale tartan dhawaan ka qaban doono deegaanada ay ka mid yihiin Mardhabo Kudhaa iyo Juula oo la doonayo in tartan ciyaareed lix kooxood ay ka qayb gali doonaan saddexda degmo lagu mideeyo gudan si ku soo gabagabeynaya barnaamijka garoomada ciyaaraha ee telefishinka dowladda Jubaland barnaamijka uu Cawil Cabdi Cabdullaahi la wagaa halka idin kala socodsiinayay Anas ayaan barnaamijka dhanka kamerada iyo farsamada uga mahad celinaya intaan dib ugu kulmi doono barnaamijka idin kaga tagaya sidaas iyo asalaamu calaykum wa raxmatullaahi
وبركاته.